بسم الله الرحمن الرحيم صدح إلى تنكي أقوى طلبكم صدح إلى باتن مركز وحان جوجنا حرمت دجمدة كحدة جبل كبنادر هل كاس ونربنا إن شرجة رائد أو كوبان أن كسي إنه مدة صوماليات بعض وير فلين ماء ونفتح اللجنة ماء أو حلقة وارش في كسوق قاضي سلقة بوليس كدجمدة كحدة حالي كودي يكون تندقيقه أبار اللبادي صقدحه labadii oo 10 daqiiqo dhiman ayay qawaarishtu weerar naftaha lignimada ku soo qaaday saldhiga booliska degmada kaxda ee gobolka Banaadir qawaarishta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa kaas oo ujeedadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhiga booliska iyo xaafadaha kale ee ogdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtas qarxaas ay qawaarishtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhiga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toos ah ku soo qaadaan hase yeeshee ciidanka howlgalka ciiltire ee ciidanka booliska militaar ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saldhiga ee heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii ee la falgalay iska caawiyay iska caabiyay weerarkii naftaha lignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhiga booliska ku soo qaaday qasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo kamid ah ciidankii halka khawaarijtu kula falgalay oo ka difaacay iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhamaantood ahaa ciidankii ubax dhigay qawaarista weerarka soo qaaday qasaaraha kale ee dadka shacabka soo gaaray ma jiraan wax qasaara ballaaran dadka shacabka soo gaaray laakiin kaliya xaafadihii ama guriyihii ku dhowaa saldhiga ayaa rasaas dadka shacabka ugu tagtay sidaas daraadeed laba qof ayaa dadka shacabka ana dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay ilaahay ilaahay ka baraynaa inuu inta shahiidana u naxariisto inta dhaawacana ilaahay noogu boogadhayo dhanka kale ciidamada saldhiga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen qawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba waxaan u tagnay goobihii qawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meedadkoodaba ku jiiteen waxaa xusid mudan oo pointiga ugu dambeeya oo aan maanta la wadaageyna ay tahay ujeedada ay qawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weerarada kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo banaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xoogane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyadda ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado laakiin waxaan u sheegaynaa qawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyadda ay ku baxsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Dr. Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayd niyajabin doonin oo maxay ahayd weerarada sida u socdaan iyo dhulka laga xoreynayo iyo deegaamadii iyo systemka qawaarishta dalka looga sifeynayo oo halkiisa ka socon doono weerarada naftaha lignimada ah ee duqnimada ah ee fulinimada ah intay meel ku soo weerar ay cararaan aysan hor istaagi doonin weecini doonin weecini karin weerarada qawaarishta lagu hayo beetan ilaahi albaari gabagabada sanadkan ama sanadka xiga waxaan rajaynaynaa beetan ilaahi albaari in qawaarish dalkan laga xoreeyo oo Soomaaliya oo aag qawaarishta ka caagan ayna noqoto insha Allah magaaladana waa ku baxsanayna baadiyahana waa ku baxsanayna qawaarij si kasta oo loo dagaalamo kan waa loo dagaalamay instruction kaas iyo guidance kaas ay dawladdu qaadatay madaxweynuhu hormuudku ka yahay ayaa dhamaanteen qayb ka wadanahay qawaarish waxaan u sheegaynaa gobolkoodu waa dhacay ummada Soomaaliyeedna intaa uu ogaadaan wa billahi tawfiq وما سنتين شركة نجرة عندما أنت تاسوكو سابسيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كدورو حرمدة بالله أنليميتد كادية قدميس حوارة سري إيو قيمة جبان كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت إيو كهذا الآن كادمانين مدب الله وغشو بإيدهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس